madaxweynaha ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta magaalada Garoowe ka dhagax dhigay xarunta hay'adda garsoorka ee Puntland. Munaasabadda dhagax dhigaasi waxaa madaxweynaha ku xigeenka kala qayb galay xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, wasiirka wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta, taliyaha ciidanka booliska Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, agaasimaha ku-xigeenka madaxtooyada Puntland, saraakiil ka tirsan hay'adda garsoorka ee Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa sheegay in xukuumaddooda ay ka go'an tahay in la helo xarumo garsoodo ku habboon shaqada ay bulshada u hayaan. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi, farxad weyn bay tahay inaan dhagax dhigo xarunta garsoor ee dowladda Puntland. Waxaan rajaynayaa dhagax dhigga ka bacdi anoo nasiib u yeeshay inaan maanta dhagax nasiibkayga aan aqaano, waxaan rajaynayaa furitaankeedana inuu dhowaan noqdo. Waa Ilaahay baan ka baryayaa, waana ku dadaalaynaa. Haddii la yidhi, waxaan kula dardaarmayaa federaalka, xeraaliye guud, labada aqal federaal iyo maxayta Puntland buu u joognaaye. Waxaan rajaynayaa inaynu degdeg uga howlgallo. Waliba taa senator Jurile oo runtii aada u firfircoon oo aathaartiisu ay ka muuqato Soomaaliya ama Puntland, isagana waxaan rajaynayaa inaynu uu kuwii hore ku daro aynu aragno dadaalkiisii. Garsoorku runtii waa hay-ad ka mid ah tiirarka ee dowladnimo bay ka mid yihiin. Runtii aad iyo aad bay maanta farxad inoogu tahay hawshatan dhagax dhigan aynu dhigayno. Waxaan rajaynayaa inay dhowaan ay hirgasho. Annagu sida wasiirka cadaaladu sheegay, runtii ma aanu grif yarino kuwa hadda laga soo furay Bari, gobolka Bari iyo Kooyo, gobollada kaleba. Waa tallaabooyin baanu qaadi doonaa haddii la yidhi. Qorshaha iyagaanu ku darsan doonaa, waayo hogaagu waa kula baryatagaalaya qolo walba cadaaladeedu sida ay garsoorku uu ekaanayo cadaaladduna u ekaan doontaa. Marka inaanu hagaajino oo runtii laga dheehdo ayaanu ballan qaadaynaa. Waa Cabdir Sakaranto, telefishinka caalamiga ee Saab. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya oo keliya oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afar gees ama xidig 2.2 afar gees